هو حقك أفكا جعان لقو قبي أبوه كوكو هذا شكتي أو كو أفتهني ما شكتي أو كو فرشحني ما شكتي هست على رقن بل أنا كوسي سعنا أو أن صوقة تومد ينا كم ذا هست كوشري رواية دورن شري بدار السبق بيكوكو كشة أما كأي وضع هذا يعني فنان تامين عبد الله حرسي أو فنان كحسن هذا سمتر هذا هست أنا لقو قريتو وما فهمت شنو وميسق يلحق أيه وحكي بدل شري لكن بل هذا أبوه كو ترنيا wuxuu ku soo qaadanaya nolosheeni ee xoolo dhaqatada ee reer guuraaga wixii ka soo sareeyay gubanka ee xagga oogada soo raacsan iyo oogada qudheedaba waqtiga guuga roob ka daa barwaaqo ayuu dhulka noqdaa deetana barwaaqadaasi iyo aroosyada dhacay iyo sida noloshu ay tahay ayuu mar soo qaadanaya mar labaadna waxa uu dhaacaya dhinaca xeebta iyo waqooyiga oo waxa uu leeyahay jiilaalkii marka waxa ay iswalka ka doow noloshu ku qurux badan oo wanaagsan marka le darkii dhaqanka حسن جني بالحال هاي نجوى ربي. طلقة كانوا ترمري ألمانيو، ودوك وها يجوا على إني نغن كودا، كأغل جران، وكرط وطارنا يجوجينا، هذي جرالي جوجو حوانا سن أوجده، شلال كنوا حوانا سجوبن، واتج شلال كي حبها أو كدعاء كان فيه، جوجينا. وحاول أسد جوجل جوجل كده هو برواق هو قبوا شلال كيو ختجنا كلامه قوم بقى ونعكسن مركع جوجل وحي دور وحي دور بري إن أنت وتعلي هاي إنه كلاق الجروح هو برواقة شلال كنا وحورها ريدونا جوجل وحدو لهاي وحصوصار قريدان أو وحصوصار أدرس يتاقة oo awsas ku tirinayay maydhayaal aan bayn maadeer saddex leh shan leh toddoba leh googoos isku jooga maydha salaad saabihii gudubnaa dhigihii aslanaa udbihii aslanaa ee xinaa ubooyinkii shaqlanaa iyo wixii la hoos dhigaayey iyo maacuunkii bay taaba leh oo markay dhaxaanta tahay daaraha ka dugsoon markay kulaylka tahayna daaraha ka qabow marka wax lagu shidanaan uusiga iyo udgoonka aanu ka bixin oo marku raacayo horanayso oo sida daara aan laga bixi jirin mara duwana Soomaali iska dhiganayso ayaynu lahay oo ka koobnaa daaqa iyo dhirta waxa la yaa laga hayle aqalku waa aroos laba boqol oo talaabo reerka u jira sidani makoo kale marka la guursado docda la iskula seexan jirine inan shari labaad jira oo xoolaad cuntay oo caano geel dhantay oo cilmi jaamac subag la cuntay duxulkaa hadday kugu dhufato aana soo kacay iyo soddon jir isku tuntay oo labaduba masaajid dhagax dhigaya ayaa meesha ka marka meelay dowl yaar ku casanayaan dowla iska fogay jiri gurigu marka waa laba dadyaale ilaa xidhbuu leeyahay xaggan waxaa ka xigaa dhadi midha bislaada leh xagganna waxaa ka xigaa madheedh bidha bislaada leh xaggan waxaa ka xigaa gal weyn oo xareeda oo marku dabay sawir la shimbiruu ka boodayaan xaggan waxaa ka xigaa maad iyo geedo ramashiya halkay waxay maqaas u jiiftaa ramad dhalay oo kursi waaweyn oo kayn dilan dilcooda oo ciidu sabkaa tahay oo daadsimay maqaas u jiifto oo kolbahaasi gudnataa looga soo lisaayo oo loogu keenayo goray garab yaro gacaya wacaygu waa garabka cusub amba dhiisa cusub gocaygu sidiisaba waa midab casaano waa asalka uun geel haasha casba gocay loo bixiya rag qof raggana ninka casba gocay loo bixiya marka maasari waxay kaa duwantay heesaa halku inan ku dhigo ayuu baymatuna ka qaadi doontaa wuxuu yidhi gugiyaa gahayliyo gaaroodidii xidii iyadoo gargoorleeg mayay gacsanaa iyo dhowrgood gudguuda helay aqalkaaga gaafiya arooskuuni degado sinta gubaga ku hayiyo geesahan ha kaga ciyiraa
oo godol mareero midhaas ka guratiyo gaashaantay dhibiyo garabsaday gal iyo maad oo gabadha yuustiyo ramadka uu gunuun ah guuxood u baxayo hadda goosha badisay godol qaada kacaao goruf loo hogeeyo bacaya kuu keeno kugu siiyo gobanimo geyiga iyo adigana midba geeska daawada buu galabay markaa noqonaysa inaad halkaa ka qaadaysa xoolihii baa soo dhawaaday geelii iyo arigii iyo lo'dii iyo fardihii ugaab fara badan aynu leenahay ayaa inaad dhex daaqaysa waxaad tidhi galabtii inaad layrsiga iyadoo dhammaankiiyo lo'da geeska weynayo geela iyo ariguba giblayiin fuleedada oo geri dhirlaaciyo gararooga iyo cawd iyo goodir caadlihi midba geeska muuqdaa oo dibi galoodoo isku gaarufanayaan ciiddii guduudnadii raabaha ku gooyeen markay nin isku dhaaran qudaahina ilkaha kaa daray oo kale xooluhu way isku dhaartaanoo waxay ku gooyaan dibidu ciidda ayay raab ku gooyaan oo dibi galoodoo isku gaarufanayaan ciiddii guduudnadii raabaha ku gooyeen oo garanga goraya wax ciyaaro gorayada ugu ciyaar wanaagsan oo garanga gorayo hadhaa laba galbinayaan ilay waaga deedee googoysi sacabkii qaroorka iyo dhaydana gacan haadi socotada loogu yeedha goomoon intuu gacanta ku qabsado geyiga iyo adiga midba geeska daawada buu jiilaalkii bay noqotay wuxuu ihi jiilaalkiina ayaa gudan oo gabadhihii xays tira go-aan bil gudaheed galaabixiyaduu tumay ungeeda awgood xooluhu gudbay aqoon oo barqab gaafo doobida garaaciyo bacad kaloo gulaano ku cadhoodo guuxo godob hore tirsanayo beri uu garbaha huray iyagoon iskuri dhigin gurbad kala kaxeeyay kala sheetay gaanoha hawrta qofka way ugu aragteen qofka hagagada leh qof kale uu kawaa ku canxun yahay waayo qofkani da uu caysabayaa uu hadlaya uu neefsanaya ka kale waa hirig hawrtana awrta awrkaa doobta soo ridin uu ka cadhxu yahay ta kale awrta godobteeda maydhowdo haddaad kiyo da afran ul ku dhufato waagu qooquu ku dilaya awrta beri qaniinayna qabtayna maydhowdo oo baaqab gaafoo doobida garaaciyo bacad kala gulaano ku cadhooda guuxo godob hore tirsanayo beri uu garbaha ruray iyagoon iskuru dhigin gurmad kala kaxeeyay kala sheetay gaanaha oo maya ku goobto badda guudka ka hayana guulaamadiisiiyo saxan saxa gufaacdiyo kusoo gaaray fooruhu gogoshaada dhigo oo geyiga iyo adiga midba geeska daawada aatii galabtiina layrsiga gooyaha ciddoo siman qaabatay cadceeduna buuraha goshoodii dhinacyada galbeedxiga ku gantay fallaadhaha gaadhsiisay nuurkii oo jabal gurguurto gabal yari ku taaliyo mid kaloo galaarari gawuuda iska saaray oo marka ilaa subaaka lagu daro oo kibad galoolo geed laga daldalayo gaari durhidaysiyo googoos xariiroy tidcayaa gashaantimo naasoo galaa iyo uqoon suuqa lagu geyin midba gooni loo yidhi heesaha u gaarka ah intuu gacanta ku qabsado geyiga iyo adiga midba geeska daawada halkaas waa hagaag taana si wanaagsan baynu uga wada bognay abwaan xasan mid ka mida gabayadii si caanka noqday horaantii sideetamaadka wuxuu ahaa gabay la odhan jiray gorgor sidaan sheekada ku maqlay gorgor waxay ahayd qiso dhaba oo gorgor hargeysa inta uu yimi xoolo iyo ari iskala saaxiibay oo dhex raaca oo la daaqtaga oo soo celiya oo la soo hoyda oo gurijoog noqday ayuu gabaygan ka bilaabay maansooyin kale ayaa gabaygan ka curtay oo gol janno oo tiriyey abwaan maxamed ibrahim warse mahad raawi ay ka mid ahayd gaxnugna dhaasna maanso kale ka tiriyey laakiin waxaan soo qaadan doonaa gorgor gorgorkaasi iyo xasangani oo ka hadlaya markii laba kacleyntii awli waa laba kacaynaya laba kacleynaya kacaankii berigii joogay iyadoo la leeyahay talo goormu ina dhaafi iyadoo laysla dhex maro ma maqashee waxa ku dhacay kansaro uu dhimanaya iyadoo dadku dhibashadiisa sugaya ayuu ku yidhi kacaankii wuu laba kacleeyo seeftii baan galkii ka saaray iyadoo halkaa marayso ayaa waxaa yimid gorgor gorgorkaasi sanad iyo barbuu joogay riyuhuu raaci jiray godka buu soo daasi jiray riyaha laba hadday istilaabuu kala celin jiray beer hadday u dhacaan uu ka soo saari jiray
maalin maalmaha ka mid a waxaa lay beer bay u daateen oo ninkii ahaabay sidi riyaa xareen wuu kula dagaalamay labada dhagood buu labada baadkaga dhufto dhulku ugu tuuray riyihii buu ka soo kaxaystay rida u weyn buu furaa geedaha xuluul shubaabka ugu guraa oo uu soo gooyaa baalkaas aqalku u galaa qaalku cuni jiray baa laygu yimi waxaa laygu yimi gabadhii riyaa lahayd oon u wareysi tegay horta waxaa laga sheegay ma ogtahaydii hargeysa barnaamijkii ma ogtahayd oon jiray ka bixi jiray baa laga sheegay gorgorkaasi inuu riyaa raaco dabeeto dadkii baa daawasho ugu tegey ana dadkaa waan ka qayb galay ummaddii guux badan baa ka dhacay ayaa meesha ka dhalatay waxaa la waa akhrisamaan waa la isrogaya taloo kale maynaaray dareenkaa dadka waan la qabay laakiin anu si kalan u dhigtay waxaan u dhigtay waan siyaasadeeyey marka waxaan mar dadka guuxa aniga laftay dareenkaas waxaan malaa wadiy waa akhri gudoon waa duya gudoon malaha marna waxaan ihi waa saadaal wanaagsan oo guul muxuu ahaa ayuu horseed u yahay bahalkaasi cidimay rabayn buu iska yimid dabeeto wuxuu fulay markii dadkii dad fara badan u tegey ayuu wuxuu fuulay birdheer waxaanay ahayd markii deelaydii lanaga joojiyey dabeeto waxaan doonaynay in haddana maase kale ay furanto ninkaa waanu iswaraysanaa haddaan isku waraysanay laakiin wuu iska kay riico wuxuu yihi wadiyo badow baa tahay oo geerjiraa tahdo ninkaaga nin cilmile may hiri ragga ragga ahee habeenkan caawaa jaan cinta aniga ii guddi buuna way codsaday wuu iska kay riixa aniga wuu iska kay fogay gorgor daqolaalka mmaha waxaan maliyay beri hore ugu dambaysay inaan garsa gowdhaa laga yaaba gorgor googaa wax muuqdow go-cashoy dhaciga leh maalmahanba guux iyo gaagaabsi baa jiray waxaan maanka gada iyo garashoy ma muratee maalmihii gudbaayoo ma idinkaa gabaabsiyey gow iyo maguranba malaha waa guduutiyo gabal dubayba muu hadhin ma hirdinay guntiini xaajadu gondoxuma baa duugadoonba mise waa gadeedo iyadaa galgalata ee guulba urayso nasri geediyaayni malaha gaasiraadu waayuu galbinayaa geeshigiisu yaaba laher godan iyo muxooxla saadaashu meel godan hay noogu gorortay iyadaa gadaandhadan guntay oo haddana furay gorgor yimid hargeysiyo garay weydii baa lagu gacan qaadna u dhac marka hore warkii guul inaad laba gu iyo day gobolkani waqooyiga geestiisa bidix ee goljannaad ku noolayd isoo gaadhay sheekadu marka xiga warkii gaar fulayahuu gabanaya gidigii dadweynaha kugu soo gabana kugu soo gurmanaya ma gayaan cadkaaga iska luubintaadaa gibilka u xanuuno waa qaran abaal galaa inaad gudisa mooyaa marka xigana gacaalnimo maalmahanba gaarigu gogoshaa xariirta aday ku gurayso gaashaandhigeeda ku gardiyaayo gabdhihii mashcarada gaar ku sugaayo gurboodkii caruurta ubax wada guduutiyo giraa ku ruxaayo guddi loo xirsaaraa gabboodaad ku hirataa guddi loo xirsaaro marti goor xun kuu timid gabbaan laguma soore wanan bari gurguurtiyo golol baa la qalayo miid iyo gadhoor baa kuu sudhan gadaanko waa golo macsuunehe ka guddoomo watani guntay oo haddana furay gaajadii ku haysaan u gaalgaalay hadalkee mar hadduu raggu iskaro gallad kale dhaqaaqee maradii godahati waxaan geeyelowga aad iguna guntiga xidho ninka loo gadbaxayo adiguna ha goodiin badda gabada haysiyo gacamay sirdiyayo leexa iskalaasho tiix gabadha wada iyo guunaamo socotiyo yaxnigay ku labaniyo durfaa gufaaciyo galaad booranaayo iska geebsida qallad gorgodyahu lugteeduna hargadiitay maahee gudco raacla socotiyo waa guura bahalayn dhulku waa gabaahiir giriyaadna wuu hadhay weli guulku waa dhixin giddi haba dogaag baa gooyaa kaciyayo maskur guuranaayiyo good baa shanqanaye wadnuhu yaanu kala waran nafta gaata yee qaban gawdiid kolay tahay gama iyo hurdana dhaaf nabarkaa gunaadka ah dheecaa ku gaaxdiyo
ee gudaha chiftiyo la hawga garaa halku gowu kale yahay dhidka jeero laga guro gaaloodid meedaha loo gelin tabeeso kunta oo hadana furay halka federkaagi haadkood kala la iyo midkeed fushad mooyada ugaaba buu gali guriga lagu weeytay maxaa loo leeyna gorgor xoola raaca gali buu kowyi sida geeska weyle siday tahay gamaan baras guudka aad ka fuushaa waa diganka goorkiyo geedaha rugbaadka abka ugu guraaye guryada ka sheemee gabankii halgaalaba ku dul geelanaaye makanta jacayl baa kaa gaadhay halisto halku kaaga garay baad gaadada ku haysaa garasa caashiqaaga geystay ka joogta mase tahay hagayaake haddaad guursa leedahay mise gaabsi baa jira kuntado haddaa furay magabyaa sidaydaa golgaloonadoodiyu danta inay ku feeyaan geeraar ku sheego gabba waaye baato fartinibay ku godantaa sugaa gubaysaa gujisoo ka nixiso gardarhaa lagugu xidhay sidii ida ku roobeeray maxaa goradda kuu rogay ciir kugu garooriyo macaraa galiliyadu godide maxaa dhacay kuntado haddana furay maxaa day galgaale in dhawaagu naaba garka iyo hoggaankii labadiiba goosto gadaafada shinkeedii gaafaha nafsigu wado goortay dhalaysaa kami guurisaado xidaad buuna baa tahay nawaabaa ku gala ciiri dayax goor xun joogo garas raamsigiisi iyo gawsaha la isbalay mise guud cadaadiga odayada gaboobee golaha ilahaaye laga gawdhinaayiyo hablaha gurudna bayske garta loo egmanayaad gorgoryo ula yaabto waxaa gacanta midigta ah iyadoon ilaaha gooyin gurta looga doortada arrintooda kobta mise gurucyo dhaartiyo geertoosiyaashaad u ahayd gudoosho waxaa tahay guguma cunay gacal iyo xigaalo gam markaad ka siisaa shicib kugu gadoodo galow kaa dul heeso sida gacan ku dhiigli gocorkii bukaasiyo hebel baad garaadkiiyo la wadaagtay gadashoo maga soo gashaa tahay mise laguma guuraa cayibkaa gabdhoobe gendigiiyo dhukaankiiyo guudaanu u heshee garaabyada qaade isagoo aan laga gubin lagu horay gal daayeer iyo goobka biirta ah geedahana ciiniyo gawracata daaqee intuu gooyay dhogortii gaameelo dheer iyo garbaha shaash ku yeeshee gux laba gacleeye galabtana durduriyaa shaamareer ku geliyo guubiskaad ku leedahay maalintuu gaboor cuno sowkii geel u dhiman jiray magafkaad ku naxdaa gadambayo iskuuga masaboolka gaajadu geriyaad ku laysee gobadanada jiifee gabahaan dhanna u ridin magacaanu gayir iyo guulwado ugu heestaa guubi aabisaayood intaday ku leedahay su-aalii gun iyo baar anigoo gunaanaday gorgoryahow ku soo dur gadbaxoo ideedsii gorgorkiina wuxuu yidhi aan maxay hayde marka hore abaa kuyi qarankiidhu waa gobe waxaad iga gelisaa maxaadaan gaboobin maxaadaan gaboobin marka xigana garayo aqoontaadii gabaydee shaxda geedka taalee goob iyo fardaarkii way kaagu weyntay garashada cilmigu doon jarta gaahiyo udhii gudbaltii aad raawiye gees caliha loo dego waa cali sugule gees caliha loo dego gaarsii rageedi xaggaasu dambay wataa